dagaalkan u dhexeeya laba beelood oo wada dega deegaano dhaca waqooyi galbeed magaalada Beledweyne ayaa maanta Salaadii duhur kadib dib ugu qarxay deegaanka lagu baray oo qiyaastii 15 kiiloomitir u jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa daba socda dagaalo hore kaga dhacay deegaano ka mid ah waqooyiga magaalada Beledweyne iyo weliba sidoo kale guryo xale ay rag hubaysan gubeen deegaanka Bacaad Buuke ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalka labada milishe beeleed ay isku adeegsadeen maanta dhacay hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la soo wariyay in meelaha qaar uu weli dagaalka ka soconayo islamarkaana dhinacyada hubka kala duwan ay isku adeegsanayaan. Inkastoo uu jiray khasaare dagaalka ka dhashay, haddana tir ahaan lama oga dhimashada dhaawac khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac sida ay sheegeen dad goobjoogayaal. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli waxgaradka labada beerood lagu wada hadashiinayo magaalada Beledweyne, islamarkaana maamulkii Shabeelle wada hadalladaas ay garwadeen ka yihiin. Hase ahaatee, dagaalkan dib u qarxa ayaa la ogeyn saameynta uu ku reebi doono wada hadallada waxgaradka labada beerood kana matalaya ee ka socda Beledweyne. Maamulkii Shabeelle ayaa wada dadaalo ay ku xalinayaan dagaal beeleedyada maanta dib kaga qarxay deegaanka lagu baray ee duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsho TV, Beledweyne. Qoon maal, Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 €. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.